taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in dhammaan ciidamada lagu hayo duleedka magaalada Beled Xaabo ee gobolka Gedo loo fidiyey cafis ku aadan in ay ku soo biiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in safar uu ku joogo gobolka Gedo, gaar ahaanna Beled Xaabo, uu ugu kuurgelayo xaaladda amni ee ka jirta guud ahaanba gobolka iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Shacabka ayuu ugu baaqay taliyaha inay ka qayb qaataan islamarkana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira ciidamada Kenya, islamarkana fakarka qaldan lagu shubay sida uu hadalka u dhigay. Waxaa keenay oo indhaha saaray markaad siliga jabinayseen, markaad qorshaha gumaysiga oo ku xiran siligan iyo waxaa la isku xirayaa sheegashada badda, aad sidaa u fahamteen, aad burburiseen oo dhagaxa iyo caruurta iyo gabdhihu ay ka hor yimeen taagiga ay isu dhigeen, halgankaasaa keenay in taalada idin sameeyo. Waana ku mahadsantihiin halgankiinii taariikhiga ahaa, laakiin weli ma dhammaan. Weli halgankii waa socdaa, weli damicii gumaysigu waa socdaa. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaad quusisaan damaca gumaysiga. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ammaanka iyo nabadgelyada. Anugu waxaan u socday, aan u kuurgalahay ciidanka iyo nabadgelyada gobolka. Waxaan ognahay horumar ma jiri karaa haddaan nabadgelya jirin. Beer lama samayn karo, warshad lama keeni karo, hoteel lagama shaqayn karo, ganacsi lama samayn karo. Wax walba waxay ku xiranyihiin nabadgelyada. Nabadgelyadaas waxaanu idin ka rabnaa ciidamada hadda ammaanta loo soo jeediyey ma gaareen haddaysan adinka ahayn. Nabadgelyadaas ciidanka iyo dhammaan shacabka ee Beled Xaabo iyo guud ahaan gobolka Gedo inaad iska kaashataan oo aan nabadgelyadaas xoojino. Dadka dibadda idinka jira qurbaha umalayn mahaya haddii meeshaanu nabadgelya noqoto qof habeen ku hoyan laha inuu jiro. Dhammaan halkaani soo wada aad usoo imaan lahaya, halkaanay niyadda ku hayaan. Laakiin maxaa hakinahaya nabadgelya xumada hakinaysa? Waxaan rabnaa goobtaanu waan ogahay dadka Gedo ku nool waa dad nabadgelyo, nabadgelyada inay baryahayaan oo raadinhayaan, laakiin asaliya waa dad nabadgelyo. Nabadgelyada halkaas aan uga gudbahayaa, waxaan rabaa inaan nabadgelyada intaana ka bixin wiilasha dhallinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo iyagoon islogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, adigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis.